ayada saamiya foundation oo ganacsada ismaaciil ibraahin axmed oo asaasay ayaa gaarsiisay gobolada togdheer sool saraar buuhoodle iyo dadmadheer kumbooyadood oo biyo ah kuwaas oo ay hay'addu ka qayb qaadanayso u gurmashada dadka abaarta iyo biyo la'aantu hayso ee ku nool goboladaasi xaaladooda laga dayrinayo mas-uuliyiin ka socday hay'adda saamiya foundation ayaa maamulka gobolka togdheer ka degmada iyo guddida abaaraha gobolka ku wareejiyay deeqdan booyadaha ah axmed taalo oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda saamiya foundation ka hadlay deeqdan biyaha ah ay hay-addu ku wareejinayso guddida abaaraha iyo maamulka gobolka togdheer ayaa faahfaahin ka bixiyay deeqdan biyaha ah ee ka qayb qaadanayaan dadka abaartu saamaysay waxaana uu tilmaamay inay hay-addoodu mar kasta ay ka qayb qaadato u gurmashada dadka abaaruhu saameeyeen saamiya foundation oo uu aasaasay aasaasaha shirkadda world remit dr ismaaciil ibraahim axmed ayaa maanta ugu deeqaya kun booyadood oo biyo ah oo ugu tala galay inuu kaga qayb qaato gurmadka biyo dhaamiska ee loogu tala galay dadkay abaaruhu saameeyeen ee ku kala nool gobollada togdheer daadmadheer sool iyo saraar sahamiya foundation oo la shaqaynaya guddida abaaraha waxa ay isla maantaba bilaabi doonaan qaybinta biyaha iyaga oo ka bilaabi doona inay muhiimadda siiyaan dhulka loo qoondeeyey ee ay ka jirto baahida weyni sahamiya foundation oo hore uga qayb qaatay tabarucaadka xanuunkii covid 19 iyo isaga oo dhowaan sahamiya foundation uu soo bandhigay ololaha mashruuca waxbarashada akhriska iyo qoraalka af soomaaliga ee barnaamijka daaris waxa uu maanta ka qayb qaadanayaa sidii uu gaadhsiin lahaa biyahaasi dadka u baahan ee abaartu hayso gudoomiyaha gobolka togdheer maxamed cabdilaahi nafaqo maayar ku-xigeenka degmada burco oo la wareegay deeqdan biyaha ah ayaa u mahadnaqay hay-adda saamiya foundation iyo aasaasaha hay-addaasi ismaaciil ibraahin axmed iyagoo sheegay inay deeqdan biyaha ay gaadhsiin doonaan dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool miyiga gobolka togdheer biyaha maantaynu halkan ku diranno waxaynugu deeqay sahamiya foundation oo runtii ah mutadawiciin isxilqaamay oo dadkooda walaalahood ee abaarta iyo biyola-aanta iyo duluuftu maanta ka muuqato la wadaagaya dareenkooda aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya afkii degmada waxaan kale oo bulshada qeybaheeda kala duwan u sheegaynaa maanta abaartayna haysa ma aha mid aynu runtii sii eegan karno ama si aynu isleenahay stage one kiibay joogtaa asaasaha world remit dr ismaaciil ibraahim saamiya foundation waxaan leenahay ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro saamiya foundation wax badan buu qabtaa oo runtii ay ka mid tahay horumarka iyo taakulaynta dadka tabaalaysan hadday noqoto dhanka waxbarashada iyo hadday noqoto taan maanta u taagannahay ka qayb qaadashada abaaraha runtii aafeeyey gobolka togdheer iyo guud ahaan gobollo badan oo soomaaliland ah ee gobollada bari ay ugu badan yihiin maanta halka waxay saamiya foundation ay nagu wareejiyeen kun booyadood oo loo kala dirayo daadmadheed degmada burco ee togdheera buuhoodle iyo saraar iyo sool oo gobolkii laysku oran jiray marka waxaan leenahay ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro axmed maxamuud ibraahim boqore c b a t v burco